ururka helbin haanta Soomaaliland oo dhan si oo fadhigiisu yahay dalka Dalmaarig ayaa deeq lacag ah oo dhan $2,000 soo gaarsiiyay xarunta agoomaha Daaru Cismaan bin Cafaan ee magaalada Ceergabo taas oo ay gacanta ku hayso hay'adda samafalka geeska Afrika xarunta oo dib u habeyn iyo dayactir lagu sameynayo ayaa waxa ayaguna maanta si wada jir ah u dhagax dhigay bara saabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceergabo waxana ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha hay'adda samafalka geeska Afrika ee gobolka Sanaag Cabdullaahi Maxamed Axmed maanta waxaan u joognaa inaynu deeq lacageed oo ay soo direen ururka Somaliland Helping Hand and Helping Hand to Somaliland Owners Denmark basecode yahay lacagtaas oo dhan $2,000 inaynu lacagta la wareegno waa qodobka koowaad ee u joogna maanta waxaanu kala maanta dhagax dhigayna qayb kamid ah dhismihii lagu dhawaaqay in loogu tala galay ballaarinta xarunta agoonta magaalada Ceergabo ururkaas oo ka shaqeeya inuu caawiyo agoomaha iyo dadka dhimirka ka jiran aad baan ugu mahadnaqaynaa ururkaas xubnaha ururka guud ahaan iyo gaar ahaan gudoomiyaha ururka Mustafa Yusuf Ibrahim Mustafa Yamaruk waxa ayaguna halkaasii ka hadlay culimaawdiin iyo mas'uuliyiin kale oo bulshada khayrka jecel ugu baaqay inay ka qayb qaataan dayactirka xarunta agoomaha Ceergabo dadkii halkaa wax gashaday insha Allah ta'ala waanu bilownay khayrkii qaybtoodna waanu bilownay qaybna waan bilaabi doonaa ilaahay hadii uu yari oo waa taas halka la dhagax dhigaya waxaan leenahay dadka haddana lacagtan soo diray oo $2,000 waxaan leenahay meesha ka soo saareen ilaahay meel wax roon ha ugu bedelo oo aakhira iyo adduunkaba ilaahay cis iyo sharaf ku noolaada ilaahay ha ka dhigo cid alle cidii wax ku darsatay halkan meeshan agoonta waxaan leenahay iyagana ilaahay ha barakeeyo waxaan kaloo codsanayaa insha Allah cidii aanu maalintii isqortay iidkii in ay wixii ay isku qoreen qof waliba uu keeno بإذن الله با waxaan doonaynaa aad ugu boorinaynaa dadkii maalintii ciidka isqoray isku qoray inay hawsha ka qayb qaataan ama lacag ha isku qoraan ama dhagax ha isku qoraan ama ciid ha isku qoraan in ay soo bixiyaan insha Allah ta'ala waan u duceynay horena waan ugu duceynay maanta horena waan u duceynay dad goobtan ay taagnaa waa goobta ugu khayr badan sidoo Nabiga Cali (saw) sheegay agoon waa marka qura ee Rasuulku (sallallahu calayhi wasallam) uu yiri aniga iyo qofka agoon xanaanaya waxaanu isku nahay sida labada farood oo kale xagga jannada qofka agoon wax taray waa nin jannada dhagax kuwa maanta lacagtoodii la wareejinayaan Allaha barakeeyo kuwa dambe soo diray aanu sugeynana Allaha barakeeyo gudoomiyaha shirkadda dahabshiil group ee gobolka Sanaag oo deeqda lacagta bixinteeda loo soo wakiishay ayaa isaguna halkaas ka hadlay waxaa $2,000 igu soo hagaajiyay inaan ku wareejiyo agoonta maxadkan ku jirta $2,000 ururka la yiraahdo Helping Hand to Somalian Owners Denmark oo wakiilka yahaa Daahin Maxamed Cali $2,000 baan ku wareejinayaa ilaahay waxaan ku rajaynaynaa inay meesha ka soo saareen wax san alle ugu bedelo maayirka degmada Ceergabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa iyaguna hadal kooban halkaas ka soo jeediyay dhismaha ka dhinaa shiiga gacanta lagu hayaa qaarna wala bilaabayaa $2,000 wax soo diray niman muxsiniina oo helo khayra oo ku soo hagaajay maamulaha dahabshiiga Ceergabo waxaan leenahay waxa waa Allah barakeeyo wixii xaruntaas ay u baahan tahayna aynu bal qaadnayna aan fulino cidii wax laga sugayoo waynu fulino sida la tilmaamay waxa halkan nalagu wareejiyay aanu ka haynaa gudoomiyaha shirkadda dahabshiil ama dahabshiil group ee gobolka Sanaag lacagna $2,000 oo ay soo direen muxsiniinta walaalaheen ah ee ku nool maxaan ku idhaahdaayay Denmark ku nool waanu ka haynaa waxaanu leenahay jazaakumullahu khayran jazaa walaalayaal ilaahay dirtii u soo caawiyo agoomaha waxaan kale oo ku boorinayaa dadkii maalintii ciidii dad badan badan oo fara badan ayaa isqoray ilaa iyo hadda wax ii sheegayaan in yaro kooban mooyaane culimada gacanta ku haysaa inaanay soo xaroon dadkii lacagta inaad bixisaan waa kan waa socdaan qaar kale imikaan dhagax dhigaynaa insha allahu tacaala walaalayaal soo dejiya gabagabadiina bara saabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceergabo ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xarunta agoomaha magaalada Ceergabo waxayna maamulka xarunta agoomaha ku wareejiyeen deeq lacag ah oo dhan $2,000 ay u soo direen ururka Helping Hand to Somaliland oo dhan si fadhigiisu yahay dalka Dalmaarig Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.